أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السنين كسر دوار دوار كفيد نمي أعلن سيدة ميديا وفيد نمي تلادا أخوض بحساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي الرئيس الوزاري محمد حسين روبلي أو ديقنين أو ديري فاد ياسين يفرماجو كان هدلاي مركة لكيسكي كان تهليل إسلام مركاسين الشاقد دادكي كدن بيد الكاسي إن قعان تشعب كلوسو قلين أيو رئيس الوزراء محمد حسين روبلي أيام مر كلك هذا الكيس كيكران تحليل أو مال مهاني لا أمسيه كدي موجود سياسة أو وين أو لغو فري رئيس الوزراء محمد حسين روبلي مستر روبلي أو كهذا المناسبة لغو فري يدور شد آخر كسر إسوا مارلان أو مان تاي بلابط هذا الجيد إنت مشرحين تايا شيء إنه أتاعن يهاي عدالة إسقو عديي إن إكران تحليل أيه ليس عدالة سرئيسة رئيس الوزراء يا شيء إن مان تا أمبر له لي دونو كوا دبات هذا أوجيست إكران تحليل إسلام مركزنا دور شد إسوا عن دون او ان لو حكين دونين خلاف كلا دحيا فرماجة اساقو تلمامي ان وحوال با اي سي واناكسان اسعون دونان وحا ويري وحان اتاقان اي عدالة دا كوار ديبك او قيستي جران تهليل اما ماانتا انهل نو اما بري انهل نو قعانتا شعبك اي سوقلي دونان وانا للي حساب تميد دونا قلبيجينا قير اشيغا محكمة دا ملتريغا ايا لو حل ساري قوان كيدا ايا سوغينا دمان هوليه دا اني وضطو ايا رجينينا هورينا وا افوري حدنا وا فرايا سيدا اوغو نقصها بدن او بلاودان عدالة داسي ايا نوضا ديخدو ايو يري هادل كرئيس الوزارة روبلي ايا كسو اذي يحلي او دالك كجرو قرالاس سياسي ايو مد امني ايادو حتا مدح وينها قلمدوك احمد عبدكاري خورقور او اسكت دافايد احدحادن تر روبلي فرماجو تاس او نياد جب اي كموجيان فرماجي فهد ياسين سيكستبها اهات فرينتان ايه هنجباد داني وا اي مقلين فهد ياسين فرماجو وحا اي نسود ديان ان اي مقالة دا مقدش امني در عروس اي كبلاوان اسلام مركاسين اي كسميان قرحي واوين سي اي اخلق القليان ومدى صوماليات اي باش عالم كسيها دولو يراهدو رئيس الوزراء محمد حسين روبلي واو كو فشيلمي امان كمقالة دا مقدش اي دا الكويدل سيكستبها اهات روبلي اي يرين يد دقير اشيغا وحا اي نو دانا هاي ان دورا شر اي دعدو دورا شر اي نوود ديخد اسلام مركاسين امر حديل لديس اي يري اقل كسر وحي دورا نيان قدونك اي قدونك حيغين دودا كدبنا وحا اي نقون اي سامي لوغو سوها غاغو إن هيد يغوص الرئيسي دالكا اي دي سنتي إسلام مركاسين مهمد دين اوين اي تاي إن دوراش دالكا يكا دعدو خلاف كانوا واوسك دمانا يا يويري ديقنين عد اي اي اوتاي قول ليس تدخل نحجرتا في الله صوماليا دينا عكلا مامولك جوبلانا واركاسو ساري قسارها قرحي حالكا دعي مقالة كسمايو وزارة امنيق الدولة قبلتك جوبلان اي افافاهين ديرا دايكا بحسي قسارها الرسميقا هيكا دشي قرحي حالكا دعي قدها مقالة كسمايو كاسي اوكيستي قسارة ديماشي داو عباله افاينك وزارة جامع احمد علي جوفاني ورمي في او ايضا ياشا عكا قاضي ان قرحاسي اي كدنتين او يران لوقف تضبا كلان اي كداو عمين جامع جوفاني اي ياسيدو كلا حسي ان تضبا دوقف اي داو عن تي سدح كمده اي ايهين اسكر كترسان عيدا مدى امانك اي مامولك جبلان سيدو كلا وحو انتاسي كدراي ان عيدا مدى امانك اي ولي وضان باري تانو ديراد اي او كو ايدن قرحاسي او للبكسري قوب مقاحي اه قرح وحا او كداي قوب مقاحي اه انتان او غاي وحا كدنتين لبر روح oo mid kamid ah uu yahay carruur waxaana ku dhaawacmay 7 qof oo 3 kamid ah ay askar yihiin laamaha amaanka waxay ay wadaan baaris ayuu yiri afayenka xaaladda magaalada ayaa maanta degan waxaana haatan dadka dhaawacyada ah lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo si loola tacaalo xaaladooda caafimaad Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah Jubbaland waxa muddooyinkii la soo dhaafay ka dhacay falal lidi ku ah amniga kuwaas oo isugu jira weeraro qaraxyo iyo dilal qorsheysan dhinaca kale ciidamada ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa magaalada Garowe waxa ay ku dileen haweenay la sheegay inay ahayd shacab dilka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidamada ay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen haweenayda oo soo dhex galay kolonyo galbinaysa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani haweenayda ay dileen ciidamada ilaalada madaxweynaha Puntland ayaa waxa magaceeda lagu sheegay Maryan Ahmed Caato laamaha amaanka magaalada Garowe iyo kuwa madaxtooyada Puntland ayaa wili ka hadlin falkaasi dilka ah ee loo geystay haweenayda shacabka ee isla markaasina ciidamadiisa rasaas aad u xoogan ay ku fureen gaariga oo soo dhex galay kolonyada madaxweynaha Puntland fadlan dib u daawar keeni hore ee calansida media xog xasaasi ah oo rukaal shabaab oo shaaciyay magaca iyo beesha ninkii isku qarxiyay isgooyska ceelgaabta isla markaasina qasaare xoogan uu ka soo gaaray shacabka Soomaaliyeed iyo masuuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya kooxda al shabaab ayaa soo bandhigtay wareysi uu bixiyay ninkii isku qarxiyay kontroolka laga galo madaxtooyada Soomaaliya ee isgooyska ceelgaabta ee magaalada Muqdisho kaasi oo uu kaga hadlayay qorshaha uu naftiisa ku haligay wareysiga uu bixiyay naftii haligahaasi ayuu ku sheegay in lagu magacaabo محمد أمين حاج حبي لونا قرن أغا عرفات
ninkani ayaa sheegay inuu ka soo jeedo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isla markaasina uu ka dhashay beesha Shabeelle gaar ahaan reer Gedow. Ninkani oo ahaa 20 jir ayaa markii hore ka tirsanaa qaybta jabhadda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gobolada Shabeellada Hoose ka hor inta uusan ku biirin qaybta isqarxinta sida uu ku sheegay wareysiga uu bixiyay. Kooxda Al-Shabaab ayaa horay u sheegtay mas'uuliyadda weerarka waxayna sheegtay inay la beegsatay kolonyo ay la socdeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyada oo sheegtay inay ku dishay 16 qof oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa isna dhankiisa sheegay in ugu yaraan 8 qof ay ku dhinteen, ku dhawaad 9 kalena ay ku dhaawacmeen qarxi ismiidaaminta ahaa ee 25-kii bishaani ka dhacay nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkani ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii la soo dhaafay ay jireen digniino ku saabsan weeraro ka dhici kara magaalo madaxda kuwaasi oo loo diray shaqaalaha hay'adaha caalamiga ah. Qaraxyada loo adeegsada gawaarida waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa muddooyinkii u dambeeyey yaraaday, hase ahaatee waxaa kordhay qaraxa qofka jaakadaha qarxa soo xirta ee goobaha dadka fariistaan isku qarxiya. Soo laabashadii Fahad Yaasiin, 7 qarax ayaa ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiin badan ayaa ku eedeeyey haddii uu mar soo laabtay Fahad Yaasiin, qaraxyada ayaa soconaya. Haddii farmaajo lala heshiiyo ay dowladda iyo mucaaradka heshiiyaan, qaraxyada waa u yaraanaya. Allahu naxariistay halkan oo ah qubraha iskuul bulusi ah degmada Xamarjajabe gobolka Banaadir waxaa lagu aasay majaajilaystihii weynaa Cabdi Muruddi Dheere ajagis oo saacado ka hor ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Marxuumka ah ayaa Allahu naxariistay maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay isbitaalka Yardameele. Kumanaan qof oo isugu jira qoyskiisa, eheladiisa, bulshadii wada shaqaynta ay ka dhaxaysay fanbaaxda warbaahinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan kaga soo qayb galay aaska marxuumka. Qaar ka mid ah dadkii wada shaqayntu muddada dheer ay soo dhex martay marxuum Cabdi Muruddi Dheere ajagis oo warbaahinta halkan kula hadlay ayaa dareenkooda muujiyey, waxayna dhammaantooda si isku mid ah u tilmaameen inuu ahaa shaqsi ka baxay ummadda Soomaaliyeed islamarkaana uu leeyahay wax badan oo wanaag ah oo lagu xasuusan doono. Nin oo mucaaradka oo zaciim ah oo Ilaahay xaggiisa Ilaaha weynaa waaxida oo nin weyn anaka nolo weyn yaa maanta naga dhintay yaan halkan u dhimid aasadiisi. Ajagis Allaha u naxriisto, qabrigiisa waasax Allaha u dhigo, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanba Ilaahay sabar iyo imaan Allaha naga siiyo kulligayna, kulligayna uu naga dhintay. Nin oo maanta wuxuu ahaay oo bashaashe oo wanaagsan oo fiican afkiisa dad gaareynin ayuu ahaay. Maanta alxamdulillah Ilaaha nolo kulmiyey, naftirkayga waa lasoo dadejiyey, waxaa liri walaalkaada dhimanooyaye bal tagni liri caman magasi Ilaahay baa i keeni saantii Rabbi subxaana qaadira halkan keeni. Ilaahay waxaan ku xamdinaa Ilaahay halkan i keeni oo maanta ajagis duugtiisa aan ugu soo qayb galay Ilaahay saan ku xamdi. Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, jannatul firdowsa Ilaahay ha ku awaal mariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walba dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan caruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteena samir iyo iimaan Ilaahay ha naga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muruddi Dheere maantuu geeriyooday, intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muruddi Dheere maantuu macnaha geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday. Horta wixii hadal ah abwaaniinta madaxdeena asxaabteena ayaa soo jeedisay. Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdeena ahaa
عبد المريد ديري وسيدو أبينا ما كان أوش يجي أنا جا أقول أنا أوصك هين دت خرابو إهل انتبه برك الحمد لله رب العالمين إذا جاء أجلها لا يستأخرون الساعة ولا يستقدمون برك قف والبو مالين أودي منا برك هذا الكرنا هانتي مسي ود ود كرنا وحن لا يسوي مالوين مال والبعد جوكتان عبد المريد ما أنت وحق وباهين هاي إن فاتح هذا الله مرة كل الله من الله أخرية أقسم هاي تي في جاي يونيفرسال أو الله هون حارس مرحوم كوكب كشغالة تي في جاي كهول قلا أيه إسق ونقابة كهله وحنا وصفية شخصية دي الله هون حارس تاجيس قيمها أول هاي أمد السوام على ذكر سوقيب كش جناس ديس يميت كي صور رعدة يا مقاتك وعم كو حسوس الله بار ريموت وعجيب وكوها أنا سلايا هان أمد السوام كو حسوس الدونتا وقف كسوام على مسؤول واجب كوها wuxuu qaba jira laba barnaamij barnaamij kasta markuu xiray wuxuu ku xiri jiray Soomaaliya tooso tooso isku tirsad iyo ducada in Ilaahay uu sanno fidnayn labada qodob oo Soomaalnimada ah iyo diinta ah ayaan ku xasuusnaa waana ka daawanayseen intuu shaqeynayay barnaamijkiisa markuu xiray inuu dhaw Soomaaliya tooso isku tirsanaad dalkana uu duceynayo umadana uu duceynayo إلهي قبيزة كوكبو جيو سوامالين لها كذبتي مفنة جنة دي فردوسان الله كورامي لغيستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتة دلك